Soomaaliya waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee kalluunka, haddii ay noqon lahayd nooca badda ama webiga. Labada badood ee kala ah badda Cas iyo badweynta Hindiya iyo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ayaan Soomaalidu sidii loo baahnaa uga faa'iidaysan. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira dad Soomaali ah oo kalluumaysiga ku tiirsan. Wallaahi shaqadan waxaan bilaabay anigii hadda 18 jiraan ahay. Xamse waa wiil dhallinyara oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa uu ka shaqaystaa badda, waxa uu ka soo saartaa masruufka reerka iyo magaalo joogiisa. Waalidiintii dhib iyo wax kusoo fulmi iyo mashaakil. Marka anigi waxaan nahay, maadaama oo odagii oo jirta oo maamadeen wax ay qaban karin, waxaan go'aan ku gaar waalidiinteed inaan meel kasoo saaro. Waxbarasho waqtigii Ilaahay ka dhigo adoo weyn buu waabari kartaa, maasha allah. Waxbarashada ceeb ma ahan, balse macnaha walaalee ii yar si aa u kori lahay falkiisa agale aabbu oo jirina gurigana anaa weyn maasha allah. Maanta aabbeyi inaa garab qabta anaa laga baahan yahay. Saacado badan uu badda ku jiray Xamse maanta ma helin kalluun ku filan. Waxa uu qabtay hal xabo, kamana badna shidaalka doonta. Sidaasi darteed waxa uu saaxiibadiis ka qaadanayaa kalluun uu ku dabaro nolol maalmeedka qoyska iyo magaalo joogiisa. Wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka xeebaha Soomaalida waxay noqdeen kuwo saacad walba ay ku jiraan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah u boobaya khayraadka badda ee Soomaaliya. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada tirada yar ee Soomaaliyeed ee u fakara heer umadnimo ah, isla markaana aan ka daalin difaaca hantida qaranka Soomaaliyeed. Professorku waxa uu leeyahay wax ka badan 450 milyan oo dollar ayaa sanad walba laga xadaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ku dhufato 20-kii sano ee lasoo dhaafay, waa lacag ka badan 9 bilyan ama 10 bilyan oo dollar. That alone will enable us to rebuild the country. But who is going to bring that money back from the Japanese, from the Italians? Lacagtaasi oo kaliya ayaa noogu filan dib u dhiska dalkeena, laakiin yaa weeye cidda raadinaysa oo lacagtaasi nooga soo qaadaysa dalalka ay ku maqan tahay: Jabaan, Talyaaniga, Burtugiiska, India, Shiinaha iyo kuwo kale oo badan. Badweynta Hindiya ayaa lagu sheegaa inay tahay badda saddexaad ee ugu kalluunka badan caalamka. Nasiib wanaag Soomaalidu waxay ku fadhisaa xeebta ugu dheer Afrika. Kalluunka ku jira xeebta badweynta Hindiya oo kaliya ayaa noogu filan dhismaha jidadka, iskuulada, goobaha caafimaadka iyo daryeelka carruurteena. Beyond any shadow of doubt that every Somali child iyada oo ka fog wax shaki ah, waxaa ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu heli karaa cunto ku filan iyo macdanta uu jirkiisu u baahan yahay, taasi oo subax walba saxankiisa miiska loo saari karo. Khayraadkii waan haysanaa, kalluunkii waan haysanaa, awooddii lagu soo saari lahaa waan leenahay, xoolihii nafaqada laga helayay waan leenahay. What it lacks is an organizational institutions that can translate that into something else. Waxa kaliya ee lala yahay waa hay'ado hagaagsan oo waxa aan haysano u beddeli kara wax kale. Markii ay soo galeen wadamada shisheeye, ay soo galeen inaa ilaalinta badaha, waxaa korodhay in kalluunkiina yaraado, ayna ka faa'iidaystaan Yamantii waxay ka baqi jirtay burcad badeedaas. Eraantu waxay ka baqi jirtay burcad badeed. Muuqaal aan ka helay barta YouTube-ka ayaa waxaa ka muuqday gabar Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa taariikhda waddanka Iceland la yiraahdo ee ku yaalla qaaradda Yurub, kaasi oo dadkiisu qabiil qabiil ay isku dili jireen ka hor inta aanay iska dhigin hubka oo aysan u jeesan baddooda. Waddan aan faqiirnimo soo marin ma jirto.
wadan walbaba wuxuu joogay meesha adduunka ugu hooseysa laakiin dadka wadankaas iska leh kartidoodii awooddooda isaga saareen dhib walbay ku jireen horumarna ay ku gaareen waxaa tusaale cad kugu filan iceland wadankii ugu dambeeyey hadda yurub dhaqaale xumada ku dhacday 2008-dii guryo ay ku noolaan jireen waxay ahaan guryo noocaan oo kaleeta dadka wadankan deganaa waxay deganaan jireen guryo sidaan oo kaleeta laakiinse maanta waxay ku nool yihiin guryaha caadiga ee dadka wadamada kala degayn ay ku nool yihiin Iceland waa waddan maanta dhaqaalaha ugu badan ka hela dhoofinta kalluunka. Kama kalluun badna Soomaaliya, kamana xoolo badna. Laakiin Soomaaliya ayaaba beero iyo xoolo dheer. Sidee awl asalkooda ahaan jireen, sidee u noolaan jireen? Qabiilka ee maanta Soomaaliya isku dilayso, Iceland waa isku soo dileen. Qabiil qabiil isku soo dileen. Xitaa Norway waxay ugu soo guureen waxay ahayd sababo qabiil loo aaneyn karo ee boqortooyada waddankaas haysatay. Laakiin markay waddanka imaadeen ee dilka isdilayeen dagaalka isdilayeen ka daaleenba qof walba Icelandees markaa la sheekaystay oo dhahday waddankan siduu horumar ku sameeyay sidoo hore ugu kacay waxay ku leeyihiin dhaqaaleen oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay malaayga waxaan ku noolnahay malaayga waxaan ahayn dad faqiir ah waxaan ku samatabaxna malaayga waayo markaan ogaanay kheyraadka baddeena ku jira waxaan bilownay inaan badda u wada shaqo tagno malaaygaas aan ka soo saaran aan dalka gudihiis ku iibino inta inaga badanna dalka tiriska ee malaayga haysanin aan ka iibino waxa ay garatay gabadhan yar ee soomaalida ah ma garan weynin siyaasiyiinta iyo hoggaamiyaasha bulshada soomaalida laakiin waxa isweydiin mudan macid baa jirta naga hortaagan ka faa'iideysiga kheyraadka dalkeena mise innaga ayaa iska hortaagan waxay ahaataba nasiib darrada ugu weyni waxay tahay waqtiga oo aan nagu sameynin iyo kheyraadka oo aan halkiisa noo oolaynin inta aan ka toosayno hurdada aan ku jirno ee qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta taasi oo sabab u ah in maanta nacfiga baddeenna ay booban burcad ka faa'iideysanaya dowlad la'aanteena dowladda waxaan jeclaan inay naga caawiso dhanta micnaha oo qalabka dhanka oo matoorada kulli waxaa sidan ii dhanka oo micnaha nabad sugideena anaga dad oo waxaa iska jooga meesha iska heysto iska jooga oo micnaha mar baadkaa qaadanaya mar waxa adigii oo badda kusoo nooti oo lagu soo waxyeela haddii baad lagu sii dar maxaa sameyne dantaa kugu qasbay nin qoriwat waaye ma ku aadi kartid laakiin meesha haddii oo anaga oo nol samee oo micnaha ami aaminkeen iyo wixii nala sugo a maasha allah alxamdulilah saasna waa kasii jeclaalaama dowladda haddii nagu sii caawiso laakiin ebel soo aya haddaba kusii duwan yahay maasha allah hadda ciidan waxaa la keenay oo sharaf leh oo micnaha oo wixii anaga aa u garano oo keliya naga qaataa me kuwii hore waa kasii fiican waa ka fiican yihiin maasha allah alxamdulilah ilaahna taas maanta iska leh